waxaa maanta xarga laga jiray xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka galmudug waxaana ka soo qayb galay madaxa xukuumadda galmudug wafdi ka socday dowladda federaalka soomaaliya maamulka gobolka kan degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan xafladda oo ay mid si heer sare loo soo gaasimay ayaa waxa uu go'aantii daafuray gudoomiyaha degmada dhuusamareeb aan duqa caasimadda galmudug macallinul cilmi cabdulla waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yihiin in maanta la horgeliyo wasaarad sidoo kale waxaan filaynaa xafladan inaan ka soo qayb galno aadna waan ugu faraxsanahay waxaan leenahay waa wasaaraddii ugu horreeyay ee xarunteedii inta loo dhiso haddana loo daafuro aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa sidoo kale munaasabaddu intay socotay ayaa waxaa hadal ka jeediyay cumar xaaji maxamed shuuri oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha federaalka soomaaliya waxaana uu sheegay inay dadaal badan u galeen sidii dhismahan uu hirgeli lahaa waxaan idhahay in maamuladii wasaaradihii biyaha inay u baahan yihiin wasiiradii iyo meelay fadhiistaan inaysan jirin gaadiid inaysan jirin dayactir iyo ceelashii inaysan waxba ka jirin marka waxaan mataqaana xoogga saarnay in mataqaana dowlad goboleedyada xoogga la saaro oo wasaaradoodu biyaha la dhiso ayaan xoogga saarnay intaan soomaaliland ka ahayn saasoo kaleeto dhismahan oo kaleeto ayaa laga hirgelshay baabuur ayaa loo geeyey dayactirna ceel ayaa la sameeyey sanadka hadda lasoo dhaafay ugu dambeyntii waxaa kulanka si wada jira usoo xiray wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka galmudug axmed sharaf ragle iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan dhammaanba waaxiyaha wasaaradda federaalka ee biyaha dhammaantoodba waxay jecel yihiin galmudug waxayna yihiin wadaniyiin waxayna u nugul yihiin hadalkaas wixii intaa ka dambeeyana kabacdi waxaa ku soo biirtay wasaaradda wasiirka noqotay gobolka fawziyo oo ah gabdhihii xibnaanada ugu firfircoonaa wasaaraddaasina galmudug muhiim bay ku leedahay saaxiib noolana dhabtii dhulkan dabaqan laga dhisay waxaa ku shaqayn jirtay wakaaladii biyaha soomaaliya ayaa ku shaqayn jirtay ee labaad soddon sano dhowdhow ayay moogtahay intaas ay moogtahay waxa weeye looma ogolaan shacab inay iska degaan oo iska qayb qaybsadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa waardiyeynayay oo ilaalinayay ilaa ay maanta ku soo sinaan in dabaqan laga dhiso dhulka oo dan guuda ayaa daartaano dan guuda lagu dhiso daartan dhismaheeda oo quruxda badan ad u jeedaan sida dhulkaba bulshada soomaaliyeed ay ulaheeda uga dhexaydo hanti guud u ahaa ayaa daartaanna hanti guud u tahay xafladdu markay soo gabangabday ayaa waxaa madaxa xukuumadda galmudug la guddoonsiiyey furayaal gaare ee dowladda federaalka soomaaliya ugu soo talagashay wasaaradda muliid macalin xasan muliid maanka dalsan tv dhuusamareeb